halkan waa City FM oo aad ka dhigaysanaysaan 89 MHz online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. Waa bin talaado ay sii hoyanayso 4 ayaa soo galeysa taariikhda waxay tilmaamaysaa 5ta bisha koobaad ee Janaayo sanad 2020. Qodobada barnaamijka caawaan idin kugu heenana waxaa ka mid ah gudiga doorashada dalka oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo amar u dhigtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ka howlgala guud ahaanba gobolada dalka, kulan amniga looga hadlayay waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo safar shaqo ku tagay caasimadda Khartoum ee waddanka Suudaan, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Doolow, shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo laga soo saaray amarro dhowr ah. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, sidoo kale waxaad maqli doontaan oon barnaamijka caawa inaan kugu heyna gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dalbaday in laga shaqeeyo cadaaladda dalka. Galmudugna waxay ku dhawaaqday in howlgallo ay ka bilaabayso deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Barnaamijka ayaan idin kugu heyna saaxiibayaal, waad ku dhegaysan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale. Ayaan idin kugu heyna saaxiibayaal ay ka mid yihiin shirka horumarinta beeraha heer gobol oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Anigoo guuxa ayaa barnaamijka soo saaray halkana ka soo jeedinaya. Intaasi oo dhan se aan ka horumarinno wararka caalamka iyo Zakariya Cusmaan Cabdi. Mahadsanid Cumar Guux, wasiirka cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamuud Fiido, ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, ayaa maanta shir guddoomiyay kulan ku saabsanaa amniga deegaanada Galmudug. Kulanka oo ka dhacay xarunta uu ku shaqeeyo baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah wasiirada Galmudug, xogayaha guud ee baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Baarax, iyo saraakiisha ciidamada booliska iyo masuugida Galmudug. Waxaana kulanka si guud loogu hadlay amaanka Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dhuusa Mareeb. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Maxamuud Axmed Xasan, oo maanta xilka la wareegay, ayaa digniin adag u diray saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taliisyada saldhigyada looga baahan yahay hubin iyo sugid dadka ay soo qabtaan ka hor intaysan u soo gudbinin maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale loo baahan yahay in ay hubiyaan eena eegaan galka iyo markhaatiga dadka la soo qabta si waafaqsan sharciga dalka u yaala. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inuu ka shaqeyn doono sidii loo heli lahaa adeeg cadaalad. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay wakiilka qaramada midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Iswaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka ee uu muranka ka taagan yahay iyo arrimo kale. Wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James, oo bilaabay in uu si gooni gooni ah ula kulmo saamaleyda siyaasadeed ee dalka si uu ugala hadlo arrimaha khilaafka doorashooyinka hore, ayaa waxa uu kulmo ula qaatay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, iyo xubno kale, isaga oo kala hadlay xalinta khilaafka doorashooyinka. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan ayaa dhowr jeer waxa uu ugu baaqay saamaleyda siyaasadeed ee dalka inay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Aad ayaa maasantay Zakariye. Aynu ku bilaabno, guddiga doorashada dalka ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ana xarunta gobolka Bay. Halkaasi waxaa ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedkaasi. Zakariya Cusmaan Cabdi ah si aan baqado warkan. Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay gaaray guddiga lagu murisan yahay ee doorashooyinka dalka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi ku soo dhaweeyay, waxaana loo soo galbiyay madaxtooyada maamulkaasi iyadoo halkaasi warbaahinta kula hadlay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali oo sharaxay safarka guddigan. Federaalka oo heer state oo geegma raadisa magaalada Baydhabo dib aan ka nagadeen marka maydanka faraxsanaa ma raadisimuna iyo dhowayna elboorka Shaad Gaduud airport iyo in badan ma raadisa howlo badan kama qonaya magaalada Muqdisho howlahaasoo inba tababaro iyo ma raadisa barnaamijyo badan isku jiraan
iyo magaalada muqdisho may buuqan kama qonaayeen degig may buuqan suurtagal may buuqan dib hanka nagadan ee magaalada baydhabo siyo may buuqan raaysan balan ee hoologeysho may buuq aadiga hay marka insha Allah ma rajayna kulli dabaan shaqo badan suwayd oo idin adiga suwayd insha Allah ilaahay ma ka toogan may buuqan shaqo may buuq ilaahay ee la garab gala gudoomiye ku xogaanka gudiga doorashooyinka koonfur galbeed ahna ku simaha gudoomiyaha doorashooyinka maamulkaasi Nuruddin Ibrahim ayaa asna dhinkiisa goobta ka hadlay hordhac hadda idin kugu sii sheego gudigu wuxuu u yimid inuu guto waajibaadkiisa qaran ay loo igmaday ee ahaa doorashooyinka hirgelintooda 2020-2021 oo heer federaal ah insha Allah gudigu wuxuu bilaabi doonaa howlihiisa shaqo maalmaha in soo aadan wuxuuna ku dadaali doonaa sida loo soo saari lahaa xilbanaano tayo leh quality leh dadkii deegaanka iyo ummada guud matali kara qaasatan koonfur galbeed xilbanaanada kaga aadan oo noqon doona labada aqal ee baarlamaanka ugu horeey aqalka sare oo ku xog golaha shacabka Soomaaliyeed insha Allah gudiga wuxuu qaban doonaa howshiisa qaran sida ku cad ee dastuurka iyo habraacyada iyo heshiisyada la galay waan isku dambeyn doonaa waan isla wada shaqeyn doonaa aadna waan kaga mahadcelinaynaa kulaytaba waxa weeye shaqo badan baa in dhex mari doonta insha Allah waxaan rajeyni doonaa in aan markastaba si joogta ah xiriirkeenu u sii sareeyo insha Allah waa safarkii ugu horeeyay ee gudiga tan iyo intii la magacaabay ee tagaan mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayadoo la filayo in magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada ay gaaraan aadaw maasanta isikriye wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amarrada ligtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ka howlgala 18 gobol ee dalka tani waa warbixin soo koobaysa sheeko uu qayb ka yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho Cabdi Shukuur Cabdullaahi Axmed Shaasha ayaa warbixintan ku eegaya wa Abu Kaati Xasan Xuseen Haaji wasiirka gaashaandhigga xukuumadda dalka oo ay garba socdaan wasiirka cadaaladda madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliska ciidamada asluubta dalka oo dhex soconaya xabsiga dhexe ee dalka si ay uga qayb galaan munaasabad lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida sidaasi oo kalena lagu sabootinayo gudoomiyihii hore ciidamada asluubta ayaa u saaray salaan sharafeed lagu maamuusayo madaxda kooxda onkod ee ciidamada asluubta oo qayb ka ahaa munaasabadan ayaa doorkoodii dardaaran ka ciyaaray madaxa dhaqanka oo qayb ka ahaa maamuuska gudoomiyaha cusub ayay koox kale ku soo bandhigeen islaam madasha wala saqada ayaan ka maqnay madasha waxana kooxda ciyaaraha dhaqanka ay ku soo bandhigeen ciyaar aad xamaasadeeda u sidata
أبو كاتي حسن حسين حاجي وزير كقاشان ديقى حكومة دا فدرال كصوماليا أيا درداران ديرو جيدي ودوميا حصوبة محكمة دا عيدما دا قلب كسيدا إيا قودان عيدما دا قلب كسيدا قيبه هو داك الدول عيدما دا قلب كسيدا مركي لغا هلا يوم أفر طولة قيبة حلوصة محكمة شعب كان حلوصة محكمة كدول معناها كجيرو وحاول عيدما دا قلب كسيدا وحي هايان أغوز الدول النمو حبكي دولة نظام في الدولة وحلوغة تريكا لأمركا إنا إلاليان قرن نمضى من نمضى ودجيرك الدول وقضب قضب كلابان إنا إلاليان نفت مواطنين تا يهنتدو إنا إلاليا إنا يكيغو كهرتغان عدو مدير تسكأجوغا أين إلاليا نظام كبور سلاس دلال دلو حيقو باها نادين محكمة دونية أي كورميرتو ودو كورميرتو أنشحوض كورميرتو شغلوض في إلاليسا قد اكتفى الأوودة يوم السماسة وحاكا بوريس في قدام تقود كشقيني ملتري بوريس قدام تبنالتريقة إيو أنش حول إلالينا يوم إيو أسلوب تيو أيغا حبسيري إلالينا يوم إيو نلسود إيو معلومات كيريس ويسكو حريني أنت موحى لو باهن يعني مكة هار إلالين تقعيد مدى عيد مدى قلب كسيدة إيه محكمة عيد مدى قلب كسيدة إنا يو أحادان كوة إلاليو أنشحوضة نظام كوضة إيو سلا يولدق ملايين شعب ما دابا أول أي قاعدة كوهايا قفن الدلي كران قفن النولي كران وإلالي كران مكا حلوبة على أول كلا يلابس وزارة قاشن ديقة أنت مهمة يوضع محكمة عيدة ملا قلب كسيرة يحير إلالين تقو هيقاقين لما هيلا يو عيدا صوماليات وأنشح اللغة ترقال لك إلالين كرو من ماذا إيو ومن ماذا دلك مواطنين نفطوه إما الضوء لما هيلا مكا واجب وحسارا آدي وآدي وي محكمة لها مدنقة واتقانون وشقلوا سيب الكيواتا لكن مدى أباها الماتي واحد لقد أبطوه وحاول مدى عيدة مدى قلب في السيدوة وزارة عدى وزارة قاشان ديقة شروعه دي كشقلها وكما ديها حركة عقابة عيدة مدى قلب في السيدة وقت النرادة دي وقت قد قالتها dibuugis ina ku sameeyso diyaariso hadaba laga shaqeeyay tali waxa weey gudoomiyo hore iyo gudoomiyaha darajada koowaad si fiican ba loo soo tarjumay laakiin garantiisa loo baahanyahay hayr ilaalinta ayna waxa loo baahan yahay wixii bil jiraa'aad oo loo baahan yahay ayadana in la aruuriyo oo la dhaqangeliyo isla markaasna wasaaradda wixii habraacyo ee loogu baahan yahay ha ahaatee maxkamadaha iyo xeer ilaalinta baanu diyaara hunahay in siyaas ahaan aan ku soo saarno haddii sharciyadoo baahanana shuruuc cusub qorno haddii kalena shuruucdii hore noo taashay dib ugu soo samayno shacabkeena إن عيدنا غاضب كرب تاجنا هذا والله بعدين هاي بيها اللي كرب تاجنا هذا فاشين اللي كرب تاجنا هذا تقال كلا كلا أي سي آر ما أعرف أي إيه ما أعرف أي نيدو بس ها إنه الشعب هو كسبه
oo sidaas ku deg waa loo baahan yahay. Laakiin ciidankan waa inuu ahaadaa ciidan uu adeegayo shacabkeena waa inuu ahaadaa. Arrinta anshaxa iyo cabashooyinka dabagalkooda iyo wax ka qabadkooda xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamada darajada koowaad iyo shaqadooda tahay inay meel kasta tagaan. waxaan ku dadaalayaa anoo wasiirka kaashaniga in ay gaarto maxkamada ciidamada qalabka sida dowlad goboleedada kulligood inay gaarto. waxaana ku dadaalayaa inaan helno xeer ilaalin iyo maxkamad ciidamo qalab sida oo wareegayso. waxaana ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo cidda maaragtay budgetka programmeyso arrintan ciidamada waa arrin muhim. dib u eegisaa lagu sameeyey, reforma la sameeyey, reformkaas mihir galayo ayadoo xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamada qalabka sida la xoojinin, sababta oo waxaa u baahan tahay kormeer joogta xarooyinka in la tago meel kastoo dhib ka dhaco ciidamada dhacdo in la joogo, in maxkamadii goobihii oo ay arrinta ka dhacday dhibaatada lagu qaado, ciidamada inay arkaan awooddii sharci inay meel kasta la joogto. markaas waxay noqonayaan ciidamo ayaga iyo shacabkooda isku xiran. arrintaasna aad iyo aadan uga codsanaya wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga marka la qiimeynayo in si gooni ah loo fiiriyo. waxaan ku xiranahay maanta baa u jeedaan xafladaan halkaa lagu dhigay aan ugu mahadcelinayo taliyaha usluubta hoygii cadaaladda meeshi dadkii lasoo xukumay labadii maxkamadood baa joogaan. usluubtana waa waa ayda haysa dambiliyaasha ayagana waxaa loogu baahan yahay inay dhaqanalintooda xuquuqdooda intay halkan ku jiraan qofkii la xukumay la dilay waa kaas qofkii kale laakiin xukunkiisi deer yahay mis qofkii garsuga ayagana inay u cadaalo faraano si aan u ilaaliyaa. dardaaranka wasiirka gaashaandhigga dabadii waxaan idinkaga tegayaa heestan oo iyana dardaaran kale ah oo ay ku luuqaynayaan hobollada onkood ee ciidamada asluubta. aad oo maasantay cabdishukuur. qaybihii dhexe ee barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal meel kasoo aad joogtaanna habeen wanaagsan ayaan hawadeedan ka leenahay onlineka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomaliya.comna oo aad nagala socotaan. aan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo sikriya mar kale. mahadsaned cumar guux wasiirka cadaaladda galmudugga cabdi maxamuud fiidow ahna kusimaha madaxweynaha galmudug ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ku saabsanaa amniga deegaanada galmudug. kulanka oo ka dhacay xarunta uu ku shaqeeya baarlamaanka galmudug ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah wasiirada galmudug xogayaha guud ee baarlamaanka galmudug xasan maxamuud baarax iyo saraakiisha ciidamada booliska iyo masuugidda galmudug. waxaana kulanka si guud looga hadlay ammaanka galmudug gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee dhuuse mareeb. guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida maxamuud axmed xasan oo maanta xilka la wareegay ayaa digniin adag u diray saraakiisha ciidamada dowladda soomaaliya. waxa uu sheegay in taliisyada saldhigyada looga baahan yahay hubin iyo sugid dadka ay soo qabtaan ka hor intaysan usoo gudbinin maxkamadda ciidamada qalabka sida. waxa uu tilmaamay in sidoo kale loo baahan yahay in ay hubiyaan eena eegaan galka iyo markhaatiga dadka lasoo qabta si waafaqsan sharciga dalka u yaala. guddoomiyaha ayaa tilmaamay inuu ka shaqeyn doono sidii loo helin lahaa adeeg cadaalad. ra-iisul wasaare ku-xogeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar ayaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay wakiilka qaramada midoobay ee u qaabilsan arrimaha soomaaliya ambassador james swan. labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha hortabinta u leh
dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka oo muranka ka taagan yahay iyo arrimo kale. Wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James oo bilaabay in uu si gooni gooni ah ula kulmo saamaleyda siyaasadeed ee dalka si uu ugala hadlo arrimaha khilaafka doorashooyinka hore, ayaa waxa uu kulmo ula qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, iyo xubno kale isaga oo kala hadlay xalinta khilaafka doorashooyinka. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan ayaa dhowr jeer waxa uu ugu baaqay saamaleyda siyaasadeed ee dalka inay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Aad umaasantahay Zaki. Hayb suuca Soomaaliya marka la joogo aad ayuu ugu badan yahay marka loo fiiriyo dalalka haysta diinta Islaamka. Soomaaliya gaar ahaan waxay dadkeedu yihiin dad Islaam ah, haddana isku af ah, balse dhaqan ahaan kala duwan. Hayb suucu waxa uu ka mid yahay dhaqamada ugu xunxun ee ka dhaca mararka qaar Soomaaliya. Marka la fiiriyo wadamada haysta diinta Islaamka, Soomaaliya waxay uga duwan tahay. Waxaa la sheegaa inay yihiin dadka Soomaaliyeed, dad isku af ah, isku dhaqan ah, haddana isku diin ah. Laakiin marka la fiiriyo dhaqanka, ayaan ahayn mid ay ka midaysan yihiin. Gaalkacyo oo ka mid ah gobolka Mudug waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay Hayb Sooca, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kan degmada iyo kan gobolka. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegay in uu bogaadinayo kulamada looga hortagayo Hayb Sooca oo dalkeenna intiisa badan ka dhaca, lidina ku ah diinteenna Islaamka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan, guud ahaanna waa soo dhaweynihin. Runtii bini'aadamku waxba isma dheera, waa addoomo Ilaahay. Waxaan isleeyahay marka la kala maaragtay sara maryana, waxaan isleeyahay su'aalo badan baa nagu soo laabanaya. Bini aadam waxaa nooga filan, walaqad kararamnaa bani aadam, ilaahay qur-aankiisu nagu yiri, ayadaa nagu filan inaan meel kale ka goobno ma aha. Marka waxaan leeyahay degmada Gaalkacyo iyo ehliyadda ku nool, insha allahu tacaala si muglah uga qayb qaadanaynaa. Horeyna waxaan isleeyahay sida Xaliima u sheegtay, walaashay walaalaheenala degan culays iyo dhibaato iskuma aana qabin. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaatay mas-uuliyiinta degmada iyo kan gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta degmada iyo kan gobolka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, iyo la shaqaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, bulshada ayaa dalbaday in la dhiso xarumaha caafimaad ee burburka xooggan uu ka muuqdo. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa dhulka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu isagu soo hadal qaaday in diyaar ay u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka iyo difaaca ummadda Soomaaliyeed. General Maxamed Tahliil Biixi ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlayaa safarkiisa ku aadan tegitaanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inuuna soo gaaray generaalkii ciidanka lugta Soomaaliya xukumay u soo gaaray gobolkan in uu arko bulshada qaybaheeda kala duwan, ciidamada u qurgalo xuduudaha dhammaan, inuu arko oo aysan noqonin wax looga sheekeeyey. Aad bay sharaf noogu tahay jarnaalkii oo maanta maxaan ku raadaa codsad inuu odayaasha la kulmo. Xaqiiqdii ragga kale markay yimaadaan waxay ka bilaabi jireen maamulada inay la kulmaan, inay ciidamada la kulmaan, laakiin jarnaalka wuxuu lambar kow codsaday inuu bulshada la kulmo. Laakiin waxaan ku hubaa Doolow waa meesha dowladda ugu jecel. Soo dhaweynta dowladda halka ugu jecleed oo maxaan ku raadaa ugu banaanbax badneed waa dowladdu inay isku garbarwado ciidanka ammaanka sugudiisa iyo investmentiga maalgelinta, inay isku garab wadaan ugu yaraan garoonka ay kasoo degayaan inay hagaajiyaan, bedelaan, qurxiyaan, laami saaraan. Waa wax loogu fadhiya, waxaa kaloo loogu fadhiyaa
ومدحوينانا فرينتنا ادغارسيني ستهدنا انو اركي دونا الى تاي اسبيتال وين ودغمدو بخيساي او 700 متر يا 300 غودبا حدانا قلدرين 200 غودبا ارينا اسكو فيلناي ما دولتنا بن مدحوينه من برلمان مس هيئات كاسته وان كودسرينا اسبيتال كاس ان لالبس waxaan anoo socodkaygu ahaa koow inaan ciidamada ku sugan noocyadooda kala duwan ee ku sugan gobolka gedo aanu kuur galo noloshooda iyo ciidaha ay difaaca uga jiraan meeda gudoomiyaha iyo wasiirka iyo gudoomiyashu ay ka hadleen oo ah inaan ka dhul bilaabo bal xogta dadka inaan ogaado dadka masuul waxa ka ah intiinaan yaa masuul ka ah inaa deegaanka xogtiisa iyo dareenkiisa inaan ogaado ka bacdina aan ku cabir qaato go'aamadayda aan qaadanayo aan ku cabir qaato taladiina iyo soo jeedintiina gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu dalbaday in cadaaladda laga shaqeeyo iyadoo xubnaha dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan gaar ahaan kuwa garsoorka uu aadeen u jeediyay waxa warbixinta soo koobaya maxamuud cali umar daacad gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida gaashaale sare maxamuud axmed xasan ayaa hay'adaha sharciiga ka dalbaday inay la shaqeeyaan si uu u guto waajibaadka ka saaran xuquuqda shacabka Soomaaliyeed gudoomiyaha ayaa dhanka kale waxa uu codsaday in tababar buuxa la siiyo dambaariyasha u shaqeeya maxkamadaha dalka waxa uu dhanka kale amar ku bixiyay inay gudoomiyasha maxkamadaha ilaashadaan shaqadooda waxaana tilmaamay inuu shaqada kaga dayan doono mas'uuliyiintii hore u joogay xafiiska marka waxaan codsanaynaa dambaariyasha in garaadkooda kor loo qaado in waxbarashadooda kor loo qaado in laga hubiyo wiilbitaaliyasha saldhigyada gaar ahaan badanaaba xil iskama saaraan nin bay kees ku dhiibaan marka saxiixin baa loo iska saxaya waxa loo baahan yahay taliyaha saldhigga mas'uuliyadda asay saaranta waxa la rabaa inuu akhriyo galka inuu marqaatiyaasha eego inuu marqaatiyaasha si fiican u dhuuxo hata waxa loo baahan yahay inuu hor keeno marqaatiyaasha hal hal u dhageysto marka kadib maxkamaddu soo gudbiso markuu ku qanno markaas uu garsooraan ku qancaya laakiin hadii wax la iska soo malmaluuqo malmaluuqas ay ku dhamaaneysaa hoodoon wax loo neemad maxkamaddu cadaalad darri sameeyso asharkaasna waan qaatay waxaan ka faa'iideysan doonaa ragii hore maxkamaddu u joogay oo shuuta kamid yahay marka waxaan idan leeyahay guuleysta waxaan mar labaad u mahadcelinayaa taliska asluubta Soomaaliye maxamuud daacad raadiyaha telefishinka city jawhar aada uma santay daacad galmudug waxay ku dhawaaqday in ay bilaabayso howlgallo lagu xaqiijinayo amniga kulan maanta ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi galmudug ayaa waxaa shir gudoominayay wasiirka wasaaradda cadaaladda galmudug cabdi maxamuud fiido ahna ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedkaasi waxaana shirka looga hadlayay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug waxaa ka qayb galay saraakiisha laamaha amniga kuwa booliska nabad sugidda iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada ka howlgala caasimadda dhuusamareeb shirka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedkaasi galmudug cabdi maxamuud fiido iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta dowlad goboleedkaasi axmed shiriif falagle howlka weyn ee shirarka waxaan ku qabsanay shir saldhigga uu yahay arrimaha amniga state-kan galmudug especially caasimadda dhuusamareeb annagoo isugu jirnay gole wasiiro iyo saraakiishii ciidanka ugu sarreysay hadday nabsida hadlay hadday bilis hadleed kulligood waxaana ka hadlaynay arrintan amniga ku saabsan gobolka iyo state-kaba saas ayuu maanta shir ku saabsanaay anigoo ah wasiirka cadaaladda isla markaan ah kusmihii madaxweynaha ayaana shir gudoominayay wixii qodoba ama go-aano ama natiijo wada gaarnana waxaan u dayaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee galmudug saas ayuu arrinkan u ahaa isagana idin faahfaahin doona oo billahi tawfiiq bismillahi raxmaan raxiim waxaanu hadda soo gabagabaynay shir uu shir gudoominayay wasiirka cadaaladda ahna kusimaha ee madaxweynaha maadaama madaxdii sarsaro dhan ay shaqooyin dibadda uga maqan yihiin magaalada madaxda shirkaas wuxuu daahranaa waxa isku yidhi wasiirro iyo
هذا أمنك وحنا لقوا هاللي سيدا أمنك وصعدوا يهولوا سيدا يهين وعلى سلسة وقاتي إن لدردرق اللي هو أمنك وحنا بنبرك إن حسنا وقصوا بحي إذا ماذا أمنك غيبها لغو طلق لي وحي هبيننا بالله بايان سوص عضا بارتانو كوة جهان مقالة بارك أدتك بارتانا إنس أقوم بالغي أبا بارتانا سلورة قولي إن لأغادو أمنك يديغان كعيد الجوكتا marka xarabnaa inaan dadka u sheegno si deganaashayna ciidamada la shaqeeyaan ciidamadana waxaanu farray saraakiisho sarsare in ay dadka si nidaamsan ariga gaxlahayn ay hawlahooda uga gutaan wada shaqeyn wanaagsan waan u rajaynaynaa shaqooyinka dawliga ahna sidaas ay ku sii socon doonaan hawlo ballaaran oo aanu amni ku sugeynaa oo ku soo qabanay shirkayaga maanta intaas u daarara jublaana markaan eegno shirka horumarinta beeraha heer gobol ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday inta uu socday saameynta COVID-19 uu ku yeeshay beeraleyda iyadoona dhanka kale aan yah fara badan oo ku dagay beeraha shirka looga hadlay. Haddaba inta uusan shirka soo gabagaboobin waxaa halkaasii warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah guddiyada iskaashatada beeraha oo ka warbixiyay baahiyaha kala duwan ee qabaan beeraleyda waxaana uu dalbaday oo hay'adaha waliba uu ka dalbaday kuwa gargaarka bixiya inay daabooyin looga hortago anyaxa ku habsaday beero fara badan oo halkaasi ku yaalla ay la soo gaaraan ugu dambeenna agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda waxyaabo badan ay ka caabin doonto beeraleyda ku dhaqan maamulka Jubbaland gaar ahaan kuwa gobolka Jubbada Hoose sida in loo keeno qalab looga hortago anyaxa ku habsaday beeraha halkaasi ku yaalla dhibaatooyinka iskaashatooyinka haysta marka iskaashatooyinku wax soo saarkooda aad buu u fiican yahay laakiin hadda waxaan ka soo gudubnay xilligii dayrta waxaa darisna la ahaa awal fatahaad sanadkan waxaa ku soo kordhay musiibo ayax la yiraahdo ayax oo musiibo jirta noqday haddii Ilaahay ku roon yahay waxaanu soo kordhay sanadkan hadda boqolkii waxaan dhigi karaa 60 fatahaada ayaa baabi'isay dalagii boqolkii 35 waxaa baabi'iyay ayaxaas boqolkii wax yar baa ka soo baxay haddii Ilaahay ku roon yahay Jubbaland marka insha Allahu xaaladda iskaashatooyinka waa caynkaas shirka wax loo baahnaa in la isxaq wareysto oo wax dhibaato la soo haysteen aan u sheegno iska wasaaradda u soo gudbino wax caqabado naga hor yimid aan u soo gudbino iyaduna ay wax nooga qabato wixii intaas wixii ay nagu soo kordhin karto ay nagu soo kordhiso baaq baan u dareeyay hay'adaha waxaan leeyahay dhibaatooyinka oo ayaxan lagu hayo iyo fatahaadihii oo wabiga in la ka xiro aan rabno haddii Ilaahay ku roon yahay ayaxa oo buufisna aanan u hayn magadi Ilaahay ku roon yahay wax sun aanan u hayn maantay waxaa wasaaradda beeraha howlkeeda ka dhacay shirka madasha heer maamul goboleed ee beeraha shirkan waxaa la lahaa state agriculture forum ama state level agriculture forum waxaan qabanaa 3 bilood mar markaana waa markii labaad wuxuu bilowday oo markii hore qabanay kal hore August 2020 ama sanadka hadda dhamaaday bisha 8-aad shirkan waxaa looga aransadaa oo hadafkiisu uu yahay sidii magaranaysa loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha ee maamul goboleedka Jubbaland iyo sidii loo magaranaysa loo xalin lahaa caqabadaha ay wajahaan wax soo saarka shirkan waxaa ka soo qayb gala stakeholderska ama dadka inta ku wareegsan wax soo saarka beeraha oo ay ka mid yihiin koox wasaaradda beeraha labo waxaa ah iskaashatooyinka saddex waxaa ah NGO-yada ka shaqeeya beeraha isku duwayaasha heer gobol wasaaradda beeraha intaas oo magaran beeraleyda yaryarka ah dadka oo dhan waxa ay shirkan isugu yimaadaan hadba xaaladda jirta in lagu kala warqaato iyo in xal loo helo caqabadaha soo wajaha maanta shirka waxaa ajenda u ahaa weerarka isdaba jooga ah ee ayaxa iyo waxa aan ka qaban karno ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan waxaa kale oo maanta ajendaha ka mid ahaa sugnaanshaha cuntada iyo saameynta uu ku yeeshay coronaviruska iyo sidoo kaleeto jiilaalkii oo bilowday iyo dayrtii oo roobkeeda aad ugu yaraa qaybihii dambe ayaan isla soo garanay saaxiibayaal inta aynu soo gabagabeyn aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo Zikilof.
مهسند عمر جوح وزير كعدالة الجل مذوقة عبدي محمود فيدو أهنا قسمها مدح وينها الجل مذوق أيام ما أنت شرق الدومية كلن قصاب سنة أمني قد تيجان دك الجل مذوق كلن كوا كدا عي حرنتو وكش قي برلمان كجل مذوق يا وحى قصكنا قار كم ذا وزير ذا الجل مذوق حكايا جود برلمان كجل مذوق حسن محمود بارا إسرائيل إذا ماذا بوليس كأين مسجدة جل مذوق وعنا كلن كسيق جود لو جهر لأماك الجل مذوق جار أهان مجال ذا عاصمة ذا أهدو سمرب قدوميها محكمة ذا سراء إذا ماذا قلب كسيدا محمود أحمد حسن وما أنت حلك لو ريجي أي الدكنين أذا قدري إسرائيل إذا ماذا دولة ذا الصومالي وحاوشة جي أنت لسيدا صلقيه ذا لو جباهن يهوبين يسجد دتك هيسو قبطان كهر أنت هيسن وسو قدبين المحكمة ذا إذا ماذا قلب كسيدا وحاوت المامي إن سيدو كالي لو باهن يهي إن أي هوبيان إن إيغان قلكا يا مرقا تيغ دادكا لسو قبتا سوا فخصان شرعي قدالكا ويالا قدوميها يا تلمامي إنو كشغين دونو سيدي لو هلي لها أذيك عدالة ريد الزهر كحوغان كدالكا مهدي محمد قوليت خضر يا مقالة مقدشو يا عاصمة دا الصومالية وحاو كلن كلقا توكلك قرمدا مذوبي وقابل سنة عرمها الصومالية باستور جيمس إسوان لابد مسؤول أيا كوضاح لي أرمها هرتبنت أولي دالك أو أي كمي جيهين أرمها دورشوين كدالك ومران ككتاغن يهي هي أرمك لي وكيلك قرامة مذوب أقابل سن سوماليا باستور جيمس أو بلابي إن أوسي قونو قوني أولو كلمو ساملي ذا سياسات دالك سيو أقول أحدلو أرمها خلاف كدورشوين كوري أيا وحا أو كلمو أولاقاتي رئيس الوزراء الصومالية محمد حسين روبلة مدحوينها قلمذوك أحمد عبد كاري قرقر يحبنا كلا سقو كلا حلي حلنتا خلاف كدوري شوينكا وكيلكا قرمد مذوبي الصومالية جيمس إسوان هيا دور شير وحا وقباقي ساملي ذا سياسة ذات دالكا هنا حل كقاران أريمها دوري شوينكا هذا ما سنتي زكريا gudaan saaxiibyal weeye intaas barnaamijkii caawa iyo Soomaaliya oo uu soo saaray aniga guuxa halkana idin kala socodsiinayay wararka caalamka Zakariya inoo dulmarayay inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno.